كل انتي وناكسان داود يا الله مركل يا برامج كني في لغين تاو وركا وربحنا علينا عاد المسيادة عالم كوردان قد بضاعتكم اغلي الدهان وركي انه حقوها وين ديارة ها الدقال كي تايوان او شاقي اني هودو دا كأريين نسل مركانا كبريين ديارة ديه الدقال كي كسوق ناقار كميدا هودو دا اي دالك شينها مرايكان كا يا سيقون هالكا سيو حود ري سركال كي وقسر ري ابي تاني الساند كي كوني يساقال بغول تو دباتانات كي تاسوح يسد اللي بضا دل عركا كوشر ارتاي قد بضا كلا داود يا كم اغلي الدهان وركا وعلى دينا عاد المسيادة عالم كوردان دولد دالك تركي قايا كورد واغضي اني كورتك doonta isbahaysiga shaydaanka ee badda mediterranean-ka ayaa sheegay inay awood u leeyihiin iska caabin dagaal ciidanka military-ga Greek-ga Hegan ayaa la gariyay halka sidoo kale maraakiib dagaal oo ay leedahay dawladda dalka Turkiga loo dhaqaajiyay xeebaha dalkaasi Greece xisad ayaa halkaas ka taagan aad u daran qodobada kale dawada ku maqli doontaan wararka wala dhinaca dulan seeda dabcan wararka sabadnaa doona dalka Germany-ka ayaa ku baaqay in laga hortago dagaal military oo Greek iyo xulufadiisa iyo Turkiga dhaxmari karaaya ayadoo xaaladu ay khatar ku sugan tahay wararkii ugu dambeeyay dalka Lebanon oo dawladdiisa is casashay iyo waliba dawladda cusub halkaas laga wado magaalada tan waxa wali ku qulqulaya saarad military iyo qalabki ugu cusla oo raashi halkaas ay geenayso iyadoo xisadi halkaas ka tagneedna ay darsanas qodobadaas iyo koo kale ku qulqul doontaan daawada yaal oo markali barnaamijka ni fanqaynta wararka waxaan idaa cadna siyaasada sidoo kalena qodobada aad maqli doontaan waxa kamid ah maxkamad ku taala dalka Mareykanka oo u yeedhay hoggaamiyaha sida dadan u maamula dalka Saudi Arabia MBS iyo qodobada kale oo kamid tahay aqalka cad oo weerar lagu qaaday qodobadaas iyo koo kale maqli doontaan ama afafka hore aqalka cad oo qof lagu dilay ayaad maqli doontaan wararka wala dhinaca cadna siyaasada aan ku bilaabo markaan ugu horeeyay daawada sheena habadan waa dabcan 12kii agoosto 2022 waa baalnimo saarisa ah oo wararkii ugu dambeeyay dawladda garbixiyay cadran siyaasad ee ra'iisul wasaaraha Iraq ayaa ugu baaqay dadka kristaanka ee Iraqiinta ay ku soo noqdaan dalkooda hooyo kadib markii dalkaasi ay ka carare Mustafa Al-Kademi oo la kulmay xubnaha u sareeya diinta kristaanka ee dalkaasi ayaa ugu yeeray dadkaasi inay dib ugu soo noqdaan dalkooda kolkii dalkaasi laga ceyriyay ayuu sheegay isagoo la hadlayay wakiilka dhinaca Catholic ee u qaabilsan kaniisada dalkaasi Iraq gaar ahaan magaalada Baghdad kale jiraado Rafael Sacco Mr. Sacco iyo wafti uu hoggaaminayo ayuu u sheegay in Iraq looga baahan yahay dadka kristaanka Iraq waxa weeye dal qof walba u leeyahay ayuu yiri hadii aad tahay kristaan iyo hadii aadan ahaynba waxaan aragtay kuna tihiin dadka asalka ahaa ee dalalka ahaa ee dalkan u dhashay sida daraadeed ma jirto siyaabo dadku ugu kala duwan yihiin arimaha diinta ayuu yiri wuxuuna ugu baaqay in dhisitaanka iyo yeelida Iraq cusub ay dhamaantood muhiim u tahay ayuu yiri reer Iraq oo dhan sida daraadeedna ay ugu wacayaan iyaguna inay saasi sameeyaan dawadashana qiimaha leh wararka wala dhinaca cadaalada caalamka oo dhan qodobo warbixin waaweyn ayaa dawad yaal idin haya iyo qodobo kale duwan ee haatana aan fiirino dalka Iran markab ayay u sheegtay waxa la soo saaray muqaal markab ay u ekeysisay mid ka mid ah maraakiibta dalka Mareykanka uu leeyahay iyadoo qosinaysa dowladuska gardarada ay u arkaan dawladda dalka Mareykanka ayay wali sii wada Iran iyadoo mar ka dambeysay muqaalo ay gagax la soo deynaysa taasoo muujinaysa in Iran ay haysto qalab aan hore loo ogeyn oo dhinaca qosinta iyo siiqista gaar ahaan kuwa muqurta badda hoosteeda dawladda dalka Iran ayaa waxay soo saartay barnaamij cusub oo muufi ah kaasoo u eeg qaab heer sare ah oo ay u dejinayso markab kale ilaada Nimitz oo ah nooca classic ah ee carrier-ka loo yaqaan diyaaradaha tuurta ku bandhigaya daba socda kii todobaadkii ugu dambeeyay bishii Luulyo ka dhacay halkaas kaasoo Mareykanka aad uga carooday kolkii ay mitashay filin u muuqda in maraakiibta waaweyn ee Mareykanka intii hareereeyeen kadibna ay la wareegeen ama qabsadeen sida wargeyska la yiraahdo South Front uu qeexayo dawladda dalkaasi waxay u muuqataa mid isu diyaarinaysa dagaal halis badan oo ka dhaca baaliyada dunida dunida ayaa aad iyo aad cabsi xoogan u jirta madaxa guud ee ciidanka loo yaqaan ciidanka kacaanka dawladda Islaamiga ah ayaa waxa uu ku sifeeyay in bandhigyadan oo dhan ay yihiin kuwo muhiim wargeyska Forbes ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in arrimahan oo dhan ay muujinayaan xaaladda dhabta ah ee Iran ku sugan tahay kaasoo ah u diyaar garow dagaal dhab ah dhawaan waxa soo baxay warar sheegaya in dalka Shiinaha uu doonayo inuu saldhig military oo xagga cirka uu ka furto gudaha dalkaasi Iran taasoo dabka ku sii horisay qadiyadka iyo raqraqyada awlba u dhaxay dhinacyada halka naga socotaan daawada iyo wararka uu xaalad dhinaca dunida caalamka oo dhan qodobo iyo warbixin kala duwan ayaa idin hayaa daawadashan qiimaha leh ee haatan ayna fiirino dalka la yiraahdo Mareykanka hoggaamiyaha dalka Saudi Arabia sida dadban u maamula Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz oo dhawaanahan oo dhan ay ka sheekeynay warbixinaha ku saabsanaa daacwad uu ka gudbiyay ninkii Dr. Saad Al-Jabri oo ahaa ninkii basaaska dalka Saudiiga sarkaalka sare ka ah kana shaqay jiray ama uu ahaa ninkii u dhaxeeyay dalalka reer galbeedka sirdoonkooda iyo sirdoonka Saudi Arabia gar ahaan dagaalkii lagu jiray ururka Al-Qaacida Usama bin Laden ayaa haatan la soo faagay xogtii ugu dambeysay kadibna maxkamad ku taala degmada Columbia ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa warqad u soo dirtay degdeg ah inuu koob 20 casho gudahood ka soo muuqdo maxkamadda MPS arintan ayaa yaab noqotay kadib markii laga yaabay in ninkaasi baxsadka ah ee ku sugan dalka Canada sida ay maxkamadaha Mareykanka ku dirbo oo la safteen kaasoo toddobaad wax ka yar uu gudbiyay gal dacwadeed ka dhana NPS
qoraalka warfar media aragtay oo loo diray NDS isla markaana loo qaybiyay markii dambe warbaahinta oo dhan ayaa lagu qoray in eedaysanay maxamed bin salmaan bin abdul aziz laga rabo in uu koob 20 casho gudahood uu ku soo istaago hor afaafka maxkamada hore isla markaana uu ka hor hadlo qaadiga si uu isaga difaaco eedaha loo jeediyay ee ah inuu qorsheeyay dil uu ku dilo dr saad al jabri iyo inuu qabsaday qoyskiisa oo uu ciidar ka dhigtay sidoo kalena inuu amaamuday dilal kale oo qorsheysan inuu diray koox dabl ah oo aad u hubaysan kuwaas oo hubkoodu gudaha dalka kanada diyaar ku ahaa balse mu'aamarad iyo dhakrid ka dhana al jabri waday taasoo ah tii ay ku dhufteen ama ku dileen magaalada istanbul howlgalkii ka dhacay ninkii loo jiray jamaal khashaqji sanadkii 2018 tii bishii october horaanteedii waxaana warqada sidoo kale lagu qoray in hadii sidaasi la diido ama uu diido inuu maxkamadda ka soo muuqdo dhammaan lagu xukumi doono dambiyada isagoo maqan arrinta ayaase waxa ay noqon kartaa mid dhinaca sharciga mareykanka loolan kala kulanta waayo maxamed bin salmaan bin abdul aziz hadii uu haysto xisaanada u sarreysay hoggaan daleed dalka mareykanka hoggaamiyasha dalalka heerkaas laguma dacweeyo waxaase la rumaysan yahay in maxkamaddu ay waxtar noqon karayso ilaa inta aabihiin nool yahay maadaama asagu uusan ahayn madaxa guud ee qaranka xogyaha arrimaha dibadda dalka mareykanka mike pompeo ayaa wararka sheegayaan in uu madaxweyne trump ka codsaday in arrinta la farageliyo laakiin maxkamadaha dalka mareykanka iyagu ah kuwa madax bannaan isla markaana awood badan ayaysan u ekeen arrinta wax ka tarto wararka dhinaca xilirayaasha ay ku qadarigayaan qadiyada waxay sheegayaan in arrintu kala cadaad doonto bisha november marka la gaaro intaas oo aan la filaynin in maxamed bin salmaan uu maxkamadda hor yimaado waxaa laga digayaa hadii joe biden madaxweyne ku-xigeenka hore ee mareykanka ninka loo loolamaya trump uu ku guuleysto hoggaanka madaxtinimada ee qaranka mareykanka ay noqon karto mid waasan aan u berin ayaa la yidhi mr NBS waayo waxa la leeyahay dalkaasi waxaa dhawaanaha dhin soo taraya carada baahsan ee xubnaha muraadiinta u qabaan habdhaqanka dawladda boqortooyada ee Saudi Arabia oo ay u arkaan inay ku tumatay dhammaan shuruucdii iyo in Saudi-gu uu horroorayo maamulka Trump aadna ay u taageereen gaar ahaan dhinaca kobcinta shaqada oo ay bilaayeen iyo bilaayeen dollar oo lacag ku daldaleen intii Trump uu haystay talada wararka ayaa warbixinaha dhinaca dulmaasiyada hadda wadaya farikama qodna waa qodobo waaweyn iyo warbixin kala duwan ayaa soo socda weeshana qiimaha leh haatanna fiirino wararka ugu dambeeyay ee ayaguna arinta ku saabsan dalka la yiraahdo Mareykanka iyo siyaasadisa kulleed ee dhinaca dhaqaalihii la ansixinayay horta waxaa la sheegay in xisbiyada mucaaradka xisbiga mucaaradka iyo xisbiga talada haya oo jamhuuriga iyo dimuqraadiga ay haatan u muuqdaan inay warka qaraabeeyeen kadib markii madaxweynaha Mareykanku wax la fahmi waayay uu saxeexay taasoo dadko dhan ay ka biya diideen oo cod soo dhaweeyay isan jirin loona sheegay in qaanuunka Mareykanka ay ka hor imaanayso in miisaaniyad kasta iyo lacag kasta oo dhaqaale ah oo aysan ansixin labada aqal ee Mareykanka ee Kongareesku aysan meel mar ahayn madaxweynuhu kaliya qaliga iska diigo haddii waxa la sheegay in wadahadaladii dib u bilowdeen labada dhinac waxaana haatan la aaminsan yahay in wadahadaladu ay mar dhal noqon karaan toddobaadkan gudihiisa ayaa la yiri sida ay sheegeen xilirayaasha gaar ahaan waaxda dhinaca sida weer u qaada dhigta qadiyada ee Forbes la yiraahdo wargeyska arrimaha maaliyadda adduunka ku xil dheer dalka Mareykanka laga leeyahay wargeysku waxa uu sheegay in qadiyadka oo dhan la bedeli doono sidoo kalena lacagtii tooska ahayd ee dadka la siinayay ay ku jirto miiska wada hadalka ee dimuqraadiyiintu miiska soo saareen taasoo dhigan in ugu yaraan 1200 dollar dadka shaqaalaha Mareykanka la siiyo iyo qoyska dadkii ahna 1200 halka 2400 dhe halka dadka caruurta iyo dadka ku tiirsan la sii doono lacag 500 dollar sidoo kale waxa la sheegay in arinta guusha laga gaari doono ay u eeg tahay arinta dhinaca shaqala'aanta ama lacagta shaqala'aanta loo siiyo dadka shaqada ka fadhiya taasoo wararku sheegayaan inay u badnaato in 400 dollar oo federaalku bixiyo ay noqon karayso oo ah mid uu ka duwanta madaxweynuhu saxay ee madaxweynuhu 300 gala 400 uu yiri gobolada waxay iska bixiyaan ama maamul goboleedadu inta kalena anaga bixinana wararku waxay sheegayaan in dhinacyadu durba ay kulamo bilaabeen dhanka kale waxaa la ogaaday in muddo 10 bilood gaaraysa afayaanka baarlamaanka dalka Mareykanka Nancy Pelosi haweeneyda la yiraahdo iyo madaxweyne Trump aysan joog iyo jaqs ku oran sida uu sheegayo agaasimaha aqalka cad Mark Meadows waxa uu sheegay in muddo 10 bilood aysan wada hadal madaxweyne Trump iyo Nancy Pelosi waafayanka baarlamaanka ee dalka Mareykanka ama aqalka Kongareeska si kala daa u taqaanid ee aqalka hoose Trump mar waxa la sheegay in toddobaadkii hore uu 3 goor uu soo wacay oo telefoon kula soo hadlay ayaa la yiri dadkii ka qaybgalayay wada hadallada dhinaca ansixinta waxa loo yaqaan tabarucaadka dhaqaalaha iyo korkicinta dalka Mareykanka wuxuuna mar walba dalbanayay iyada oo miiska fadhida kulamada hortu waxay ka dhacayeen xafiiska ay ku leedahay magaalada Washington Nancy Pelosi taasoo ay joogeen xubnaha aqalka filinta malanta filinta golaha wasiirada sida wasiirka maaliyadda Stephen Mnuchin iyo agaasimaha aqalka cad Mark Meadows waxaana la sheegay in 10 ka bilood aysan wax telefoonka wada hadal 3 casho ugu dambeeyayna uu madaxweynuhu ilaa 5 jeer u soo wacay ama 3 jeer ugu yaraan u soo wacay sida uu sheegay Mr. Meadows
marka liyana mu codsan in telefoonka loogu dhiibo ayaa leeyahay weenadaas labada xumnood ayaa u muuqday in dhabarkood isku jeedo tan iyo intii uu qodobadii sanad la hayd madaxweynaha Mareykanka uu jeediyay dabadeedna uu diiday inuu gacan qaado kolkii ay gacan u fidisay salaan ah Mrs. Pelosi balse markii dambe ayadoo ay kaga argoosatay inay jaxjaxday warqadii hadalkii qodobada heerka qaran ee loo yaqaan waxaana ay warar sheegayaan in ay xaaladda labada hoggaamiye ee dalka Mareykanka ugu sareeya ay darsanayso halka dagaal soo taanta oo yaal wararka waxa la dhigay cadmiisada qaybta labaad daqiiqadii